daawadayaal markana waa sheeko intii aad soo daawateen oo dhan ka duwan, bal ka waran adiga oo yar haddii aabbahaa geeriyoodo, hooyadaana aanay lahayn xirfad ay ku shaqayso, aad u baahan tahay waxbarasho, caafimaad iyo hooy aad ku noolaatay intaba. Waa sheekada gabar Soomaaliyeed oo iminka 20 sano jirsatay oo dhibaatooyin nololeed yaraantii soo aragtay, intaasi oo dhanna ay u sii dheerayd xanuun ku dhacay oo xitaa qaar ka mid ah isbitaalada ay ku wareereen, deetana markii dambe la ogaaday qalliin lagu sameeyana ay ka badbaaday. Waxay qortay dhigana ay ugu magac dartay "Ma jirto cid ogeyd xanuunkayga." Waxaana la kulmay wariyaha telefishinka RTN Cabdiraxmaan Khaliif, waxay uga sheekaysay wixii ay la kulantay bilowgii noloshaasi ay ahayd, hadda noloshooda sida ay tahay. Cashar iyo cibro ayaa ku jira nolosheeda. Daawasho wanaagsan. Qof dhan mii caawinin hooyadey nala soo rafaaday, qofkii na arka yani qof walba tiisa u muuqata soomaano. Marka qof dhan nisaacideysa ma lahan, qof dhan wax igu darsata ma lahan, qof dhan dhibkii la soo martay isba kuwa hooyadey ka aheen ma lahan. Maryan Nuur waa gabar Soomaaliyeed oo 20 jir ah. Inta ugu badan nolosheeda waxay daris la ahayd daruufo adag oo xagga nolosha. Waxaan maanta kula kulannay faras magaalaha caasimadda Nairobi ee dalkan Kenya. Maryan oo murugo ka muuqatay ayaa nala wadaagtay qaybo ka mid ah nolosha adag ee 10 sano ay la soo dhaafay soo martay. Waxay noo sheegtay in aabaheed uu geeriyooday iyadoo 9 sano jir ah, tan oo ku qasabtay inay u guuraan dhankaas iyo xeryaha qaxootiga ee Kakuma si ay nolol maalmeedkooda uga helaan hay'adaha deeqa bixiya. 2009 aabe markuu dhimanay Allaah naxariista, hooyadey wax dhan ma soo baranin, ma shaqaysato, yani dhibankun aan ku ahayn. Marka waa baxnay Kakuma aadnay, 1 sanaan soo joognay so that inaan helno cunto iyo meel aan seexanayno. Muddo kadib Maryan ayaa xanuun ku dhacay. Cisbitaalaha ku yaala Kakuma ayaa daweyn waayay xanuunkeeda, taasoo ku qasabtay inay dib ugu soo laabtaan caasimadda Nairobi. 2010-kii iyadoo markii usii socoto aan jirada meningitis ay u dhacday, hooyada waxay dhahday marka there is no need aan meesha joogno, soo bax Nairobigeena iskaga noqoneena. Nairobi markay imaanay, hooyaday dhiba xoogo ku joognay, kori hoos meelna mar cuntaan weyneena, mar gurigiina wax dhan manoo taalo, matras ma taalo, maxaa la dhahay shig diracyaasheeda iyo gabsaarayaasheeda qabsaneysa ayaa waxay dhiganaysaa dhulka, maxaa la ii sheeg inaan ku seexano saas. Markii anina 12 years ayaan jirnay ma la ogeyn. Marka maalin waxaa la dhahay alsasaan qabaa, maalinna waa fiicanay, maalin ma fiicni, maalin nimonia, adu wax le qabaale. Markaas 2016-kii markay high school form 2 ku jiro ayaa hospitaalka Jado ku taala aligey ali dhahay tan operation lewa. 2 sano kadib 2018-kii ayaa operation gal anoo form 4 u fadhiisaraw, so sanad ka dhan ma aadin imtixaanka la aadinaa sameeya. Hadda Maryan ayaa soo qortay buug ay uga sheekeynayso nolosha adag ee soo martay, kaasoo ay ugu magac dartay "Ma jiro qof garanayo xanuunkayga." Jiradayda okay waxay ahayd hiatus hernia lahaa. Marka waxaa it's growth wa wax oo soo iga soo baxay caloosha dhacneed, soo cuntada ma iqaadanaynin cunto. Markasta waxaan dareemaa inaa baahi ays wax la cuno, laakiin calooshiina ma galowso. Markaas alsas waxaas igu dhacday, ilaa hadda aan qabo maxaa la dhahay ii sheeg. Marka intaasoo sano daawa isticmaalay, kadibna operation aan gala 2 sano. So operationka koowaad funny story korontada igu baxday, operationka labaad it was successful but alxamdulillah. Yes. Waxay hadda dhigataa jaamacad, iyadoo hamigeeda yahay inay noqoto wariye soo tabiso sheekooyin ku saabsan dhibaatada ay la kulmaan gabdhaha iyadoo kale. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi. Waa sheeko xanuun badan oo runtii ka warhamaysay taariikhda gabar Soomaaliyeed oo yaraantii aabaheed uu dhintay, hooyadeedna aanay lahayn aqoon ay ku shaqaysan karta, markaa deetana gudatay waajibkii waalidnimo. Sidaad u jeeteenna soo martay marxalado kala duwan, ugu dambeyn hadda waa ay guulaysatay, waxaana ay ka marqaati tahay dhibka hooyooyinka Soomaaliyeed ay la maraan ubadkooda markii waalid aabaheed ama aabbaha caruurta ay kala tagaan ama tii rabbi timaado oo aabihii geeriyoodaba.
Thank you.